magaalada bacadweyn oo ka tirsan degmada gaalkacyo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey murashaxa professor sonkor janageyro oo u sharaxan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya waxaana halkaas ku soo dhaweeyey qaybo ka mid ah bulshada magaalada bacadweyn maamulka deegaankaasi iyo odayaal ka kala yimid magaalada bacadweyn iyo gaalkacyo murashaxa ayaa waxa uu sheegay in uu ka qayb qaadan doono dhismaha garoonka cayaaraha ee bacadweyn isagoo sheegay inuu kaga qayb qaadan doono 10,000 oo lacagta maraykanka murashaxa ayaa waxaa sidoo kale uu dhagax dhigay dhismaha jaamacad yeelanayso magaalada bacadweyn waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaybo kala duwan oo ka mid ah bulshada bacadweyn iyo odayaal iyo waxgarad kala duwan waxaan galbinaynay oo wadnay gulf waa dhaga qabaabaa la yiri professor sonkor janageyre oo musharax ah u taagan xildhibaanka idinkuna sidaa ula soo dhaweyseen waa ku mahadsan tihiin aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin professorkana hadda waa nin soo shaqeeyey oo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga soo noqday waxaa laga rabaa inuu si wanaagsan xilka haddii ilaahay idmo aan u dooran doono inuu noogu matalo baan doonaynaa matalaad kunaan rabnaa haddii ilaahay idmo bacaadweyn buura ka bilaabay mushaaraxnimadiisa wuxuuna uga bilaabay inuu yahay reer bacaadweyn oo bacaadweyn nin ku dhashay oo ilmihiisii ku dhasheen uu yahay aad iyo aad baan ugu mahadsantihin sida aad u soo dhaweyseen mudane sonkor waa nimaanu aada u naqaan waxaana uu sharaxan yahay labada xubnood ee cumar maxamuud ay ku leeyihiin aqalka shacabka ee soomaaliya waxaana isleeyahay maddadeedii iyo wakhtigeedii waa jur laakiin sonkor baa maanta mudan baan leenahay mudana soo dhowow annagu reer bacaadweyn ahaan iyo odayaal ahaan waana ku soo dhoweynay waana ku siinay codkayagii marka waa shaqsi ku filan inuu matalaadaas ku matalo bulshada uu ku matalayo xildhibaanka marka sidaa darteed aynu usoo dhaweyn inagu soo dhaweyn baynu leenahay doorashadaas meelo kaley gelaysaa marka soo dhaweynta iyo aynu siina kalsoonideenna sonkor jaamac geyro murashaxa oo doonaya xildhibaanada dowladda federaalka qaybta puntland ay ku leedahay waxaan leenahay soo dhowow xilka aad doonaysidna hadduu khayr kuu yahay allaha kuu guuleeyo annagana shucuurtayadii iyo waxqabadkayagii waad aragtaa kor jaamac geyre xilli baan soo dhowow waan ku leenahay magaaladu waa magaalada koowadakaadi magaaladaadii ku soo dhowow baan ku leenahay waxaa weeye waxaanu rabnaa soo dhaweyn keliya kaaba rabnaa inaad wax noo qabataan rabnaa waxaan rabnaa magaaladaad ka soo jeeday weeye oo warsadaadii ku dhalatay oo dadkaagii ku dhashay intaan waa dadkaagii inaad wax noo qabataan rabnaa maamulka bacaadweyn ayaa isaguna soo dhaweeyey murashaxa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa musharax xildhibaan sonkor jaamacgeyre oo ah shaqsi reer bacaadweyna oo mudan inaan soo dhaweyno xafladda noocaan oo kale ah u qabanno mudane waxaan leenahay soo dhawey farxad bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno halkan waxaana ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad raadinaysid ee ah inaad matashid shacabka soomaaliyeed inuu ilaahay kuu guuleeyo ugu dambeyntii murashax sonkor janageyre ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada safarkiisa magaalada bacaadweyn iyo qorshaha uu isku sharaxay sababta aan u doortay inaan bacaadweyn uga bilaabo ololahayga musharaxnimo bacaadweyn waa magaalo aan deganahay waan degana muddo ku ilmo dhalay ka tirsanahay waxaan aada u jeclaystay marka intaad meelaha kale iga maqli lahaydeen inaan gurigiina iyo gurigaygii baan ka bilaabo warbixintayda iyo damacayga iyo taageeradiinana ka dalbo taageerada gobolka mudug ku dalbo halkan aan baaqa aan farayo siyaasadeed inaan ka jeediyo bacaadweyn oo aan u jeediyo dhammaan gobolka mudug iyo maamulka puntland aan fariintaydu ay halkan bacaadweyn ka taagto maadaama aan reer bacaadweyn ahay waxaa ii muuqatay inaan wax ku kordhin karayo markaan arkay una darsay xoogaal la u noqday taana waxaan ula jeedaa inaan noqon doono xildhibaan aan xamar kale baranaynay xamar yaqaan iyo federaalkii siyaasadda koonfurta soomaaliya ka jirta iyo maamul goboleedyadaba aan barasho ugu socone khabiir ka soo shaqeeyey kuna dhex jiray ogna talada iyo khaladaadku meesha yaallaan inaan
ما دام بعد وين كذا واقعي حل ما نبغى يمشرح نبغى إذا تو حد يقول قريسان أو بابليكي أن كل شيء جاء حل ما أفر سرعة ما إذا دل ما إذا كدل بيا واحد إذا كدل بيا حل ما لبس سرعة لبس سرعة مرك إلى جار ما أنت لا يدور تل لبس سرعة كسر وركتنا إن هالك أنت إذا كوي ما هذا أنا موديستو ما إذا سو عليا حبنتي مسويت كوي شقيه ولا ما ذكره أيام سيشقية. محمد عبدي ورباحين تدورة بنتلان قال كايو.